कोई पदते कदानी कोई पदते कदानी गावनी ومركل برنامج كني حكاياتك قصوين كمرتدى إيه ماتا إيه شاكبا شاكبا ينوضحا شاكبا نطيدين هاي التالمر نبوت قصو قادتون هالكودة كذو حاليا مقرر عليها هذا اللذ مقرر تمدين عطبك أوقيت أيان نقدر الدقيقة ذا هو ذا كمغنان طونا إلا إذا سوحا بضان لكوها الله إذا عضاها meerkasto ay joogaan ba marka dabka qoama ila farsamay ku tumaato registration way la barteen haseeshe intaas way ga araray waqtiyadii 8-daadka ilaa 7-daadkii ee dadka afka Soomaaliya ku hadlay intooda badan meerkasto ay joogaan ba ay u shaqo tagi jireen dalalka khaliijka gaar ahaan dalka Saudi Arabia ayaa waxa ku soo batay dalkeena Soomaaliland khaasatan raadiyasha iyo rekordada rekordada lama sama abdullahi iyo cajalada iyo waxa dadku bariga marka ay ka soo degayaan airportada ama dikada ay ka soo degayaan ay gacanta ku soo qaajireen nuuftu soo qaajireen ama hadid buu keen jireen ninka imaneer uu ka carabta waa rekordkaas tan wuxuu ahaa nin gacan maran oo waxba keenin markaasi sadadka u soo galeen dalkeena si maanta ugu jiraan telefishinada videoyasha iyo waxa la mid ah iyo moobeeladan iyo la salaaxayo iyo arrimaha technology-ga soo galay ayaa bariga wax aad soo galayna raadiyasha dadku barka guriye badan ma lahayn waxa loo badnaa qal Soomaali iyo sanduuqabo magaalada Hargeysa inta badan ayaa waxa nin ba ka yimid dhulkaas Saudi Arabia oo leeyahay mid kool weyn oo national ah oo kii labada samacadood lahaaya oo sanduuqada marka uu furo sanduuqadaha u dhow iyo aqalada kala dhimay ay sheexan waayeen in badan baa laga soo tacwooday oo loo yimid walaalta heerada laga naaqis baalka wuxuu yiri ifsadii xaasidiin baa jiin waxa diidii sharkoorka ilaahay siiyay waa la ifsaday ifsaa ma u tacabiro soo shaqaysta dhig buu jalo sii waayay umido saaxiibtiyaha lagu jago ayaa nin saaxiib ciyaal oo iba aad ugu dhagana oo isugu dhagana aqal yar oo buula oo waxba u dhaxay inuu khatiyan ku joogay ayaa maanta meeshii cas suud ku soo socday oo halka ninkii dibad kiimi sanduuqada weyn lahaa oo sanduuqada harqoodaalkeeda hurta oo rekordkiina ag yaallo oo radio halkiisa saariya intuu soo dul taagay hadal kale ma oran rekordkii intuu radiogii bakhtiyay ayuu dhagaystayaal qadar daqiiqadan hawo kam qaran doona ciladna geed tamid in caleelka dirtid ee raali naga ahaado oo rekordka hore u qaato buulkiisii raab la gala ninkii cabaar markuu jifuu soo toosay codka uu maqliyay bar soo eegay ma bala rekordka si walaal soo kuwi lahaa waan soo noqonaynaa xaquu maray rekordka xikaayadka bisooyinka martida iyo maada iyo sheekada sheekada nolosha Gavani, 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 Gavani